soo dhawaada warka habeennimo caalin sida maydiga hudlan haddii aan ugu cusubta subscribe share kombeelka furdaa wararkii ugu dambeeyey waa habeennimo talaada ay soo galayso qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasiya maydka sarkaal ka tirsan filla soomaaliya oo laga helay hotel caanaha isla markaasina magiciisa lasoo sheegay sarkaal ka tirsan ciidanka madaxtooyada soomaaliya oo lagu soo gaabiyey magiciisa shariif ayaa laga soo saaray maydkiisa hotel ku yaala isgooyska ceelgaabta ee magaalada muqdisho laamaha ammaanka ayaa ka haystay maamulka hotelka si loo ogaado xogo ku saabsan dhimashada sarkaalkani sare ee ka tirsan filla soomaaliya wararka qaar ayaa sheegaya in ay ku kulmeen qolka uu ka degan yahay gabar uga sii hormartay qolkiisa isaguna uu dib ka yimid gabadhiina meesha ayay isaga baxsatay wararka qaar ayaa waxaay sheegayaan gabadhiina in ay meesha isaga baxsatay ilaa hadda ma cadda sababta dhimashada sarkaalkani oo deganaa hotel ridwaan isla markaasina halkaasi maydkiisa laga soo saaray wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in ay gabadha halkaas ugu horeysay kadibna uu hotelka soo galay isla markaasina sidaasi oo qolkiisa ku galay hase ahaatee maydkiisa halkaasi laga soo saaray ciidamada ammaanka ayaa ilaa hadda baadigoobaya welina wax war oo rasmi ah kama soo saarin dhimashada sarkaalkaasi dhinaca kale mashruuc lagu ballaarinaya garoonka aadan cadda oo bilowday siyaayaha ra-iisul wasaaraha soomaaliya mahdi maxamed guuleed khadar ayaa maanta kormeeray garoonka diyaaradaha ee aadan cadde ee magaalada muqdisho kormeerkaasi ayaa waxa uu ahaa mid uu ku guurgalayo howlaha baaxadda leh ee ballaarinta iyo horumarinta ee ka socda garoonka diyaaradaha aadan cadde waxaana ku wehelinayay siyaayaha wasiirka gaadiidka cirka maxamed cabdulaahi omar mahdi maxamed guuleed khadar oo booqday qeybaha kala duwan ee garoonka ayaa ugu horrayntii warbixin ku saabsan mashaariicda horumarinta garoonka ka dhagaystay saraakiisha garoonka iyo mas-uuliyiinta shirkadda fafori ee garoonka maamusha ee aadan cadde maxamed cabdulaahi omar oo halkaasi ka hadlaya ayaa sheegay in shirkadda fafori ee gacanta ku haysa maamulka garoonka ay la galeen heshiis lagu ballaarinayo garoonkaasi xilli ay socdaan bilowga mashaariicdaasi waxaan la saxiixanay shirkadda fafori ee garoonka mashaariic heshiis lagu ballaarinayo garoonka oo ay ku jiraan duugista badda dhismaha derbi ilaa 500 oo mitir ahi ayuu yidhi wasiir omar wuxuuna intaasi ku sii daray waxaan dib loo cusboonaysiinayaa dhabbaha diyaaradda iyo weliba shaqooyin kale oo muhiim ahi oo qaarkood meel dhex marayaan sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay siihayaha ra-iisul wasaaraha oo bogaadiyey shaqada ka socota garoonka aadan cadd ee magaalada muqdisho isagoona ku ammaanay mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada garoonka shaqada wanaagsan ee ay hayaan ugu dambeyntii waxa uu ku booriyey inay dardar xooggan geliyaan howlahaasi oo qaarkood ay xilligaani marayaan meelo dhexa halka kuwo kalena ay bilow yihiin iminka dhinaca kale taliyaha ciidamada xoogga dalka soomaaliya oo ka hadlay dagaalka gobolka galgaduud taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliya jeneraal odawaa yuusuf raage oo la hadlay idaacadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in dagaalka bulacle lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan ururkaasi al-shabaab jeneraal odawaa yuusuf raage waxa uu tilmaamay in dagaalka lagu dilay ku dhowaad 16 ka tirsan ururka al-shabaab kadib dagaalka dhacay deegaanka bulacle ee gobolka galgaduud ugu dambeyntii taliyaha ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ayaa xusay in dagaalyahanada al-shabaab looga qabsaday 8 qori oo isugu jirta AK-47 iyo BKM iyo 1 qori oo saban ahay sida warbixinta uu sheegay si kastaba ha ahaatee dagaalka ururka al-shabaab ayaa waxa uu kusii baaqay in halkaasi galgaduud laga ciribtiro isla markaasina soo afjaraan deegaanada ay haystaan xog xasaasiyaha gacanka hadalka dhashay kulan dhex maray ganacsatada beesha habagidir iyo cabdigiriin xuseen guuleed madaxweynihii hore soomaaliya aadna loo og yahay in ra-iisul wasaaraha cusub oo asiga dhankiisa ka yimid waa ra-iisul wasaare roble cabdigiriin xuseen guuleed oo codsaday in uu kulan la qaato ganacsatada kasoo jeeda beeshiisa habagidir ee ku ganacsata magaalada nairobi ee dalkaasi kenya ayaa kulankii ku dhammaaday gacanka hadal iyo is-aflagaadeyn dhex martay dadkii kasoo qayb galay kulankaasi cabdigiriin xuseen guuleed sida warbaahinta qaar ay xog ku heleen kulanka oo ka dhacay hotel ku yaala xaafadda islii ay soomaalida ka degan tahay magaalada nairobi ayaa markii uu furmay cabdigiriin guuleed waxa uu u sheegay ganacsatada shirkii kasoo qayb gashay in uu doonayo in ay taageeraan musharaxnimadiisa jagada madaxweynaha soomaaliya isla markaasina gacan weyn ay siiyaan hal mar ayaa waxaa isla yeeray guuxa kasoo yeeray qaar ka mid ahi ka qaybgalayaasha shirka kuwaasi oo durbadiiba ku eedeeyay cabdikariin guuleed in uu yahay dembiile dhibaato badan ka geystay deegaanada galmudug oo ay beeshiisa aada u degan tahay gaar ahaan doorashooyinkii dhibaatooyinkii la xiriiray 2016 iyo cadaalad darradii uu ku sameeyey dadka deegaankaasi qaar
halka qaar kale ay ku eedeeyeen Cabdikariin in uu burburiyey dhul ay dad shacab ahi lahaayeen kadibna uu ku wareejiyey dad isaga ehel iyo saaxiibo la ahi. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa dhankooda ku eedeeyey in ficillo uu horay u sameeyey Cabdikariin ay sababtay dhimasho dad masaakiin ahi oo kasoo jeeda beeshiisa. Kulankani oo ahaa mid albaabada u xirnaa ayaa qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha kulankaasi u waramay warbaahinta qaarkood in markii la ismari waayey kulankaasi albaabada loo xiray. Mid ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa yiri, Cabdikariin, mar haddii aad haysato lacagtii aad shacabka ka soo dhacday maxaad annaga nooga baahan tahay? Maad iibsadi doorashada codaynteeda oo dhan, ileen annaga lacag noogama baahnida maadaama adiga taajir aad tahay oo haysatid lacagii aad horay masaakiinta ugu soo dhacday. Si kastaba ha ahaatee, kulankaasi oo doonaya inay taageero weyn ay ku siiyaan ayaa halkaasi ku fashilmay maadaama Cabdikariin uu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada 2022-ka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha cusub oo kalsooni buuxda ka helay beeshii ugu horreysay, beesha shanaad ayaa si buuxda u taageertay oo kalsoonida siisay ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweyne farmaajo Maxamed Xuseen Roble, sida ay shaaciyeen xildhibaanada beeshaasi. Khadiijo Maxamed Diiri oo ah sii hayaha wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga ayaa shaacisay in ra-iisul wasaaraha cusub oo haysto kalsoonida mudanayaasha beesha shanaad ugu jira labada aqal kadib markii ay kulan bogaadin iyo taageero ay la qaateen ra-iisul wasaaraha cusub. Beesha shanaad ayaa waxaa siyaasad ahaan hogaamiya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Ibraahim Muuday oo la rumaysan yahay inuu ka mid yahay mas-uuliyiinta madaxweyne farmaajo ku xiran inuu xilkani u magacaabo ra-iisul wasaaraha Roble. Islamarkaasina Muuday ayaa yiri 15 sano ka hor waxa ay saaxiibo ahaayeen ra-iisul wasaaraha cusub. Khadiijo Diiri ayaa sidatan soo qortay, wuu haystaa kalsoonidiina beel ahaan Master Roble. Annagoo ah mudanayaasha labada aqal ugu jira beesha shanaad ayaa la kulanay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, waxaana u muujinay soo dhoweyn iyo garab istaag kalsooni siintiisa golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddoomiye Cabdiweli Ibraahim Sheikh Muuday filla Hargeysa ayaan la aadnay ra-iisul wasaaraha cusub, waxaana kula soo noqonay isla hogaamiyaheena siyaasadda ee beesha ahna hogaamiyaha aqlabiyadda golaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayay sidaasi tiri. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa lagu wadaa in arbacada uu hortago golaha shacabka si loogu qaado codka kalsoonida xilli ay xildhibaano badan ka tirsan baarlamaanka ay taageero badan u muujiyeen, halka qaar kalena ay diyaarsan yihiin inay kasoo horjeestaan. Master Roble ayaa ku soo aadaya xilli muddo kooban ay ka harsan tahay muddo xileedka madaxweyne farmaajo, isla markaa uu dalka u diyaar garoobayo doorasho qaran, taas oo dhowaan laga gaaray heshiis rasmi ahay, walow ay dul hooganayaan dhaliilo aad u fara badan.